een haddii aan saadaaliyo kulanka faransiiska iyo argentine u dhexeeya in kastoo labada xul ayyihiin laba xul oo waaweyn oo taariikh ku leh koobka adduunka ciyaar ahaan adag oo ciyaartoyda hadii la isu fiiriyana maaragtay aan kala dhicin oo aada isugu dhigma haddana aanba iskaga fududaaday waxaan dhihi karaa argentin a badinayso waxaynu ku badinayaa argentine laba gool iyo hal sidaasaan qiyaasayaa saasayna ku macdahay oo maxaa yeelay ciyaartooyda faransiiska weli kuwo da-yaraa ka buuxo oo maaragtay mustaqbal leh laakiin messy wuxuu ku fiican yahay maadaama uu kubadda cagta mardhow ka fariisanaayo inuu koobkan adduunka u noqdo kii ugu dambeeyey oo uu gurigiisana kula hoydo marka sidaasaan ku saadaalinayaa labiya halkaas oo argentina ay ku badin doonto magacii waabsalaan caddaayo waxaan kamid ahay wariyaashii idaacadda ciyaaraha dalka ee gool fm e waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaarta ugu dambeysa ee koobka adduunka oo ay sugu yimaadeen wadamada fransiiska ee sidoo kale wadanka lagu magacaabo argentine ayadoo argentin ay rajeyna soddan iyo lix sano kadib inay ku guuleystaan koobka aduunka halka sidoo kale wadanka lagu magacaabo farans ugu dameysa dhacda inay ku guuleystaan afar sano ka hor ama laba kun sod tobanki markaasoo dhacda ruushka lagu qabtay waxaan ka mid ahay shaqsiyaadka saadaasha inay ka dhiibtaan ciyaartaan rabo inkastoo e anaanteeda aanla jiro ama aan ka mid ahay taageeraasha xulka wadanka faraniis ah xulka wadanka argentin ee doonaya dhacdaan ini a ku guuleysto hadana fursadaha labada wadan iyosida adunyada waqtigan usdaalinayso way kala duwan tahay markijaceylkyga lagasoo tago faransiiska ayaa ah wadanka afrdka loo arko marki loo fiiriya in heystaan ilaa afar ciyaartooyo oo loo arko kuwa ciyaarta wax badan ka bedeli karo ciyaartooy uu kamid yahay ln tjamin sidoo kale sman dambee antoni crisman iyo sidoo kale kalen mbbe waxaa loo arkaa afar xidig oo aysan hysan arentin kuwa ayaga laga mida sidaadarteed wadanka argentina waxay ku socdaan keliya leonal misy fursada ayaana ah kuwa loo yareeyay markii sadaalinta loo fiiriyo laakiin haddii ciyaartan faynaalka aan sadaaliyo ee maalinta axadda beriya dhici doonta xulka wadanka faransiiska ayaan aaminsanahay laba gooliyo gool inay kulankan ku adkaan karaan isla markaana sida ay ku naqon doonaan campion waana waxay naqon doontaa lixdan sano kadib markii labaad ama laba jeer in ay qaran ay difaacdaan koobka aduunka wadamo badan ayaa hore u sameeyay oo labo wadan ah sida inay koobka adunkadifacdaan marka franiisa aminsanahay ugudambeen in laba gool gool guugaari kartoiaramaanraiim magacigu cbdiramaan maamed abdi abdiamaan kambalkumagadheeraha haddii aan saadaalanka bixiyo kulanka finaalka ah ee udheeeya e franarentine ewold cobka ani waxaan isleeyahay maadaama labada koox ay yihiin laba kooxoo adag ama laba wadano adag ciyaartoodana ay adkaan karto hadii ilduuf uusan dhicin

haddii aan saadaasheeda ka dhiibto ciyaarta weyn anigoo eegaya labada xul ee finaalkan ciyaaraya awoodooda iyo xiddigaa haystaan aan ahaan aragtideeda faransa ayaa hal iyo evr ku badi doontaa misy waa laga qaadi doonaa koobkan waddadii ronaldo ayuu mari doonaa misi ilintii ronaldon ka imaan doontaa faransa ayaa hal iyo ebr ku qaadi doontaa koobka adduunka bismi illahi raxmaan raxiim magaceeg waa wardi axmed cabdulle haddaan caawa saadaal ka dhiibto ciyaarta faransiiska udhexayso argentin anigii ahaan waxaa taageersanahay leon miss caaw inuu qaado waa koobka ugu dambeyso oo qaadayo oona ka fadhiisana ciyaaraa koobka aduunka anisdalint ciyaartaas waxay kusoo dhammaana laba iyo hal goola ga hore waxaa laga dhalin argentiin ajnaguul rajey caaw xuliga argentina for argentina fif argetin shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah